በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት ፈልጋለሁ። Soomaaliland oo loogu yeeray shirka bariga Afrika ee ganacsiga iyo xogta ugu dambeysay madaxweyne Biixi oo ka qayb galaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walaacsan sida wadamada Afrika ay ula safan yihiin Biixi iyo Abiy Ahmed iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ballan qaaday in ciidamadiisu u daabuli doono Soomaaliya iyo Soomaaliland qodobadaas oo dhameystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hagaaga daawade Soomaaliland ayaa xisuumad ku heshay shirka bariga Afrika ee ganacsiga waana shirka loo muujinayo sida Soomaaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda muddooyinkii u dambeeyay ay u sii xoogganeysay wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xaqiijisay in madaxda Soomaaliland ay markii hore bandhigada saarayaan waxaana ay sheegtay in DP Interest World Agreement Conference uu yahay shirka dhacaya magaalada Addis shirkaas oo lagu casuumay madaxda kala duwan wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa sheegtay in madaxda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kala duwanba ay ka qayb galayaan shirkaas kaas oo diiradda lagu saarayo sidii loo kordhin lahaa heshiisyada ay wada gaareen dhinacyada heshiiskaas wuxuu diiradda saarayaa sidii Soomaaliland ay ugu soo muuqan lahayd suuqa xorta ganacsiga waxaana arrintaas ka caawisay dowladda federaalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa waxa uu la sheegay in uu diiradda saarayo heshiiskaas waxaana dhinaca kale jirta in shirka kale ee caalamiga ah ee waa shirka xisaabaadka caalamiga islaamiga ee Afrika uu horey madaxweynaha ugu soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyay uu waday dadaalada horumarka Soomaaliland ay dhabahaas kortay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa madaxweyne Biixi kala sheegay in Soomaaliland markii ugu horeysay door ay ka qaadato shirka ganacsiga geeska Afrika kaasoo wasiir arrimaha dibadda wasiirada ganacsiga iyo xubnaha kala duwan ay ka qayb galaan shirka waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka dhaqaale ee wadamada geeska iyo sida wadamadaas ay horumar xoogan u sameyn karaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliland horumar dhaqaale oo buuxa ay sameysay taasoo maanta loogu baahan yahay in lagu taageero madaxweyne Biixi ayaa u diray wasiiradiisa qaarkood ka qaybgalka shirka halka sidaas oo kale magaalada Hargeysa shirka loo weyn lagu qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Biixi ayaa waxa uu Hargeysa ka furay shirweynaha 11aad ee hab xisaabeedka islaamiga ee Afrika African Islamic Finance Summit oo sanadkii 2024 ee marti gelisay caasimadda Hargeysa sida muuqata waa shirweyne caalami ah oo madaxii wafood kala duwan oo caalamka ay ka qayb galayaan waxaana shirkaas ku fashilmay inay marti geliso dowladda Soomaaliya ee Muqdisho oo muddo badan dowladnimo sheeganaysay madax kala duwan ayaa shirkaas ka qayb gashay madaxda geeska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa intuu shirka uu socday uu sheegay in dadaalada dowladdiisu ay dowlad dhiska ay door muuqda ka qaadanayso si aanay dadaaladaas u fashilmin qasab ay tahay in la xoojiyo nabadda iyo ku soo dabaalida geeska sidaas waxa yiri madaxweyne Biixi Biixi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland maanta ay cagta saarayso wadada horumarka oo shirarka ka dhacaya ay muujinayaan sida ay Soomaaliland dhaqaalaheeda iyo caymiskeedu u sii horumarayo muhiimadeenu waa in marba baxda culumta dhaqaalaha ee geeska ay nagu soo xirtaan waddankanagu maanta wuxuu horumar ka sameynayaa dhaqaalaha shirweynahan iyo kuwa kaleba wuxuu inoo yahay mid muhiim ah uu yiri madaxweyne Biixi uu sii hadlayay jamhuuriyadda Soomaaliland muddada ay qarannimadeedu ka shaqeynaysa waxay diiradda saaraysaa dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha taasoo ah waxa ugu weyn ee indhaha caalamkana naga eegayaan ayuu yiri madaxweyne Biixi Biixi ayaa ammaan kala dullacay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo uu sheegay in waddankiisu uu ka taageeray dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay in saami qaybsi weyn Soomaaliland ay ka hesho geeska Afrika haddaba iyadoo ay taasi jirto ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markani waxaa la sheegayaa inuu ballan qaaday in ciidamadiisu uu ku taageeri doono Soomaaliland ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si furan wuxuu kaga hadlay heshiiska Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya Abiy Ahmed Cali wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diiradda saarayso dhaqaalaha iyo nabadgelyada geeska Afrika taasoo uu sheegay in xukuumadda Muqdisho ay qayb ka tahay
حكومه مقدشو وحيال دونيسا دغال انغو مرنا دغال تاس بدل كيد حدي انغو انو سو ديانين دغالان وينو اسك دفاعي كرنا عيد مانتا اندها اللغه يوا سومالي لان تاسا وحان شيغيا ان انغو اينو دفاعي كرنو او عيد مدين وينو هلكاس اديرينا يري وزيركا كوباد حكومه اديسا وحو بلان قادين عيد مديس وكتاغيري دون جمهورية دا سومالي لان مرنميان الداها لغا قادين ديارة دغال ايوكوبة كلاب وينو حيسانا انغو نوع والبو دغال وينو اوودنا سومالي لان وحاينو نحاي ودن دليس او هشيس اونا دحمالي هادي هشيس كاس عقبض اللو جيستو وحان الوشيغي يا شعبوينها ان هشيس ميت كاس لمن لعن نقبطين دونو او سومالي لان يوسيدو كلي iyana ay geysan karto dhibaato la mid ah midka Soomaali ee geysata yiri wasiirka koowaad ee xukuumadda Addisa wuxuu balan qaaday inuu kordhin doono dadaalada dawladdiisu ay ku taageerayso dhinacyada kala duwan ee horumarka isagoo sheegay in cid kasto isku dayda in Soomaaliland ay caqabad ku noqoto Itoobiyana ay la dagaalami doonto ina akala wuxuu ka hadlay arinta diyaaradaha uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka degi doono magaalada Hargeysa isagoo sheegay in aanay jirin cid arintaas dhibaato ku noqon karta xaqiiq waxaan idin sheegayaa in ay xilligan tahay xilligii aynu horumarkii heshiiska ka dhabeyntiisa u dhaqaaqi lahayn hadii maanta aynu u baahanno in aynu halkaas ka degno waynu ka degi karnaa Soomaaliyeena naga awoodeen inay celiso yiri arintaas waxay u muuqataa hadalkii ugu badnaa uu ku dabarjibiyo xukuumadda Muqdisho cid kasto isku dayda in ay arintaas fashiliso ama heshiisyadeenu ay beeniso waa cid aanan awoodi karin in Soomaaliland ay ka hortimaado ay yiri hagaaga iyadoo ay taasi jirtana dawladda UK ayaa casuumaad u fidinaysa madaxda ugu sareysa Soomaaliland waxaana hoggaaminaya madaxdaas madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xogtan helnaa ayaan ku ogaanay madaxweyne Biixi uu maalmaha soo socda aadi doono magaalada London ee xariga UK halkaas uu soo dhaweynayo uu sameyn doonaa jaaliyadda Soomaaliland ee halkaas ku sugan madaxweynaha ayaa kadib la kulmi doona ra'iisul wasaaraha dalka UK iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale waxaana ugu heshiisay in mas'uuliyiintaas ay dadaal ku bixinayaan sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliland loo taageeri lahaa UK waxay qayb ka tahay dawladaha sida xoogan u taageeray heshiiska AU-ga oo ay wada saxiixeen dhinacyada kala duwan heshiiskaas oo ah kii ugu saameynta badnaa oo la gaaro waana heshiis taageeraya in Soomaaliland ay hesho dadaal badan oo horumarka ah haddaba si walba ay dawladda UK waxay qayb ka tahay dawladda Soomaaliland ka taageera dhinacyada dhismaha ciidanka takaabayaasha dhaqaalaha waxaana Soomaaliland ay ku leeyihiin salgimilitary oo qarsoodi ah kuwaas oo ku tababaran ciidamada Soomaaliland heshiis caalami ah ayaa dhulka Soomaaliland howlgalka ka fuliyaan nabadgelyo daawada.